isu soo baxa ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo ku beegnaa maalintiisii lixaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmi u lahaa ayaa maanta magaalada Berbera qaabkii hore ololaha u sameyn jireen taageerayaasha xisbiga kulmiye Berbera wax laga bedelay iyadoo bulshada taageersan xisbigaasi ay ku soo bilaabeen xafadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyadoo ay horkacayeen xubno ka mid ah guddida ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Saax waxana lugtaasi lagu yimid xarunta 26 ka Juunyo magaalada Berbera halkaasoo ay kala hadleen xubno ka mid ah guddida ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Saax iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi iyo waliba qurbajoogi ugu tirada badnaa oo maanta ololaha kala soo qayb galay magaalada Berbera hadallada halkaasii uga jeediyeen waxay siiyeen dardaarana aad muddo kuwii ugu dambeeyay inay yihiin oo ay bulshada ku dardaarayaan qaababka ay codka u dhiibanayaan waxayna ballanaa maalinta 13-ka bisha inaan ku umsano Muuse Biixi Cabdisaslaama aha saslaama aha maalma dhaweytaa hadallaan maqlahayay uu leeyahay musharaxa wadani raggii geesiyadaha way dhinteene waxa nool buu yidhi fulayaasi war mayraa innaga waynaa fulaya war mayna biixaa fulaya war mayna kaahin baa fulaya war mayna miraa fulaya war yaa fulaya fulay waxaa ka faransiiska iyo ruuska fadhiyay baa fulaya ninka xamara nagu wada ee xamar maanta nagu hogaaminaya iyo mujaahidkii dhiiggiisa iyo dhiiggiisa inoo shubay keebaa codka xaqi noogu leh soomuuse xaqi nooguma laha in maalinta xigta ama maalinta toddobaad waxaa la gelayaa maalintii foodka weeyaan waxa weeye waa maalinta loo baahan yahay wixii hawla aynu soo qabanay inaynu ka marnaano insha allahu tacaala imanku waynu garay anugu waanu garanaynaa inu muuse soo baxaye laakiin foodka Berbera goorrow yaan la odhanin waxa weeyaan intaasu ahaa ha habsaamina maalinta muuse waynu naqaanaa waa nin codkada waa nin go-aan gaari kara waa nin ku dhacle kaasaynu u baahan nahay idinkuna waxodeeya sidaaba isku ogaanaakadeenni maanta horey u martay wixii khaldanna waa la sixi doonaa laakiin waxaan leeyahay yaan laydi beer la xawsanin haddaanu qurbajoog nahay iyo haddaanu qurbajoogba nahay inaanu xisbiga kulmiye maalinta aynu ku hubsanno soomaaha kulmiye gool Muuse Biixi gool kulmiye wuxuu isku wadaa waxa weeyaan kaambeen iyo aqoonsi marka gabadhani waxay ka socotaa aqoonsi Somaliland waana gabadh ka mas-uul arrimaha bulshada ee Finland naba ka hadlay wuxuu yidhi caynaba siida waxaa ka dhigay Muuse Biixi 12 sannadood ayuu wasiirkii ka dambeeyey ahaa oo hadduu Muuse sii ka dhigay isagaaba 12 sannadood wasaaradda arrimaha gudaha haystay muxuu B iyo A iyo wuxuu doonaba uga dhigi waayey maytaasaad macaqligeennu caayayaa magarashadeennu caayayaa kulmiye guul ma waxaan doorannaa oo masraxyada soo joogsanaya dadka mustaqbalka Soomaaliland mugdiga gelinaya Mubaarak Nirigistaar TV Berbera.